wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee congo iyo ruwanda ayaa isku raacay in ay xoojiyaan dadaallada ay hoos ugu dhigayaan xiisadda ismariwaa ee u dhaxaysa e isla markaasina ayafgarad ku xalliyaan qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhex aloosan xidhiidka gobolleed ee dalalka bartamaha afrika ayaa bilihii u dambeeyey aan xasiloonayn iyadoo d r c congo ay ku eedeysay da dalka ay deriska yihiin ee ruwanda inuu taageero maleeshiyaadka fallaagada ah ebrika iyo tobanaanka kun ee qof ee muwaadiniinta ah haddaba bayaan ay si wadajirah u soo saareen toddobaadkani xilli lagu guda jiray shir ay ku yeesheen angoola ayey wasiiradu isku raaceen inay sii wadaan wadahadallada taasi oo mudnaanta koobaad lagu siinayo in qalalaasaha siyaasadeed ee labada dal ee walaalaha ah la xaliyo iyo in dib loo qeexo jadwalka lagu dejinayo qorshaha dhimista xiisadda ee la saxeixay bishii julaay ee sanadkani qorshahaasi lagu dhammaynayo xiisada ayaa waxaa heshiis ay angoola garwadeen ka ahayd ku kala saxeixday madaxweynaha ruwanda boolka gami iyo dhiiggiisa kongo fallaga shisekedi kadib markii toddobaadyo xasillooni ahi ay jirtay ayaa fallaagada m tr ay dib u bilaabeen weeraradooda dhammaadkii bishii hore oktoobar iyadoo toddobaadyadii u dambeeyeyna ay ka qabsatay ciidamada kongo dhul aada u badan khadiir qawdheme waararka laanta afka somaaligae c pe t v